waxaa maanta ay bisha 12-ka bisha 8-aad ee 2018-ka xubnaha guddida heer qaran ee xuquuqul insaanka qaranka si rasmi ah loogu dhaariyay dhaarta dastuurka waxana madaxweynaha hortiisa ku dhaariyay gudoomiyaha maxkamadda sare garyaqan aadan xaaji cali axmed waxana dhaarintu dhacday sida tan madaxweynuhu aad buu mahadsan yahay mar labaadka qodobka 199 ee dastuurka jamhuuriyadda soomaaliland ayaa waxa uu ka hadlayaa waa qodobka sheegaya dhaarta dastuurka waana qodobka lagu dhaariyo qof kasto dhaartaas ay ku waajibtay ama mas'uul kasta oo xil cusub loo soo magacaabay oo dhaarta dastuurka ay ku waajibtay marka siiqada la isu dhaarinayna qodobkaas ay jeedinaya marka hadii la yiraahdo qodob siiqadaas ay ga daba akhriyaan qof walba kitaabka gacanta saar bismillaahir rahmaan rahiim waxaan ilaahay ugu dhaartay inaannu noqonayo taahad diinta islaamka dalkayga Soomaaliland dadkiisana ku maamulayo sinaan iyo cadaalad intaan xilka hayo madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa dhaarta ka bacdi waxa uu halkaas ka soo jeediyay dardaar muhiim ah kaasoo la dardaarmay xubnaha guddida xuquuqul insaanka heer qaran isagoo ku adkeeyay in dadka iyo dawladda dhexdhexaad u ahaadaan una hoggaansamaan dhaarta kitaabkii ee lagu dhaariyay waxaan hadaladiisii ka mid ahaa insha allah dhaartaas aan ku wada dhaqmi doonaa dhammaanteen inteena baa lagu dhaariyay qalbiga shaqo doonta dawladdii ka dhex waarsa anaga hadii la waxay naga balana dawladda loo xan maayo wixii xadguna waa anaga oo dacwo kara nina isb adulumayno xaq baan u lahayn sharciga sidoo kale waxa maanta si rasmi ah loo dhaariyay wasiirka horumarinta biyaha mudane Suleyman Yuusuf Cali Koore iyo ku xigeenka hanti dhowraha guud ee qaranka mudane Saad Cabdi Cabdillaahi oo iyaguna maanta lagu dhaariyay lana mariyay dhaarinta dastuurka ee ku waajibka qodobka 199 ee dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa waajibinaya dhaarta dastuuriga ah ee la marinayo mas'uuliyiinta qaranka ee xilalka muhiimka u haya dawladda waxaanu xubnahani ay maanta waafaqeen tilmaamihii uu qodobkaasi waajibinayay waa Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal Muqbahiya Caalimga Badcast 4 TV magaalada Hargeysa.